dowladda hoose bal halka waxa weeyaan ay wax ku tarto anu maan arag anu waan maqlay dhowr meelood oo la sheegay in masaajid ay ka dhiseen ma garatay masaajidka qof baa uga fulo baxday marka waxa weeyaan nimankaasi xeerkaas haddii xataa lacagta ay qaataan ama akooni lacagtaasi ku jirtaa ama si kale haddii loogu muraadsaday agaasimihii hore cisbitaalka degmada sheekh mustafa yuusuf oo la hadlay telefishinka c b a t v ayaa tilmaamay in dadka reer berber amaba gobolka saaxiilan ay waxba ku qabin gebi ahaan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23/2019 kaasoo haatan horyaala golaha wakiilada islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn badan ka dhaliyey dalka isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi xeerku muddo dheer buu soo jiray oo waxa weeyaan lagu maamulayey maxaa faa'iido ah maxaa khasaare ah maxay degmooyinkii waxa weeyaan ay ka faa'iideen annagu maxa weeyaan sheekh markaanu nimanka sarenahay amaanu berberanahay xeerkaas waxaanu aaminsannahay inaanu annaga wax faa'iidaah oo waxa weeyaan gobolka waxa weeyaan soo geliyey ilain berbera marka la yidhaaho waa caasimaddii gobolka saaxiil caasimaddii gobolka saaxiil marka ay tahay xeerkaas waxaad moodaa lacagta lagu soo celiyo oo gaadhaysa 12 milyan iyo 400 waxa weeyaan meel alla meelay marto annagu ma aragno waxa weeye wadooyinkeerii magaalada laga dhisayna dee waxa weeyaan g b l g-ga ayaa laga dhisaa shiikh markay noqotona shiikh waxbaba ma soo gaadhaan marka waxaad moodaa xeerkaasi raggii maamulayey inay shirkado iyo barnaamijyo ka samaysteen oo iminka waxa weeyaan shirkado macdanaha soo saaraa jira lagu odhanayaa maayarkaale waxa weeyaan shirkad macdanta soo saarta oo wiishash leh oo waxa weeyaan iskarogooyin leh oo waxa weeyaan waxa weeyaan marka waxaad moodaa inaanay dadkii waxa weeyaan degmada ku noolaa iyo gobolkaba wax weyn ugu jirin haddana dadkii waxa weeyaan way u eedaysan yihin reer saaxiil oo dhammi waxay ku eedaysan yihiin waxa weeyaan xeerkaasi uu mudnaan gaara siiyey waxa weeyaan lacag gaara waxa weeyaan ay ku qabaan cusbitaalkiibay waxa weeyaan aanay waxa weyaan waxba ka soo gaadhin oo cusbitaalka berbera tusaale ahaan iyada oo waxa weeyaan lacagta intaa leeg gobolka waxa weeyaan ay soo galaan iyada oo waxa weeyaan hay-ado ku dhow 10 hay-ado ay joogaan hay-adda b s i baa joogta hay-adda h b a baa joogta i o m baa joogta w h o unicef d b wall baa wax siisa haamaha kaydkaa lacag looga qaadaa haddana waxa weeyaan qofku hadduu waxa weeyaan qofka shaqaalaha waxa weeyaan ka shaqeeyaa dekedda uu bararisoobo bararisada waxaa laga yaabaa inuu hargeysa yimaado waxa weeyaan adeegiisu halkaasu maraya wadooyinkii waxa weeyaan gobolka iyo degmooyinkuba waxa weeyaan aad bay u hooseeyaan waxa weeyaan iyo isu socodkii gobolku waxa weeyaan gobolku waa gobol cimilo gaara leh uu gobol wadooyinkiisa xidhan yihiin waxa weeyaan wax alla wax waxa weeyaan uu xeerkaasi soo kordhiya 20-kaas sannadood uu jiro iyo dheeraadkaa meel alla meel uu marayo annagu dee waxa weeyaan maanaan arag geesta kale mustafa yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dakhliga ama lacagaha uu jideynayo xeerkaasi ee degmada uu waajibiyey ay gacantooda ku dhacaan islamarkaasina ay ku takrifalaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadu waxaana ugu baaqay golaha wakiiladu inay isla xisaabtan iyo korjoogteyn ku sameeyaan halka ay ku baxaan dakhliga dhaqaalahaasi ka soo xarooda xeerkaasi de horta waxa weeyaan mas-uuliyiinta cidda la xisaabtantaa dee waxa weeyaan waa baarlamanka baarlamanka wuxuu leeyahay guddida la yidhaha guddiga dabagalka waxa weeyaan hantida qaranka waxa weeyaan waxa weeyaan xeerkan haddii xataa ay jirto in degmada waxa weeyaan 10%-ga la siiyo cidda waxa weeyaan maamulaysa ee gacanteeda ku dhacdaa muhima dadka shacabka waxa weeyaan awoodu ma laha ay kula xisaabtamaan nimanka madaxda ah ee fi-aydhada saaran meel u maraanba ma helaan laakiin waxaa loo baahan yahay in baarlamanku uu si fiican u shaqeeyo waxa weeyaan hadduu xeerka wax ka bedelayo hadduu kaabis ku samaynayo ba anigu waanu soo dhaweynaynaa waxaa kaloo la rabaa inuu dabagal ku sameeyo hantida qaranka iyo halka ay marto waxaa kaloo la rabaa waxa weeyaan xeerkaasi waxa weeyaan arrimaha bulshada waxba kama taro waxa weeyaan caafimaadka waxba kama taro oo waxa weeyaan caafimaad kow ka yihi waxbarashada waxba kama taro waxa weeyaan jidadka waxa weeyaan gobolka waxba kama taro waxa weeyaan heelsantarada gobolka wax jooga oo hay-ado hay-adahaase waxa weeyaan gacanta ku haya waxa weeyaan qaar ka mida waxa gacanta ku haysa h b a qaar kale waxaa gacanta ku haysa ambican qaar kale waxaa gacanta ku haysa b s i dowladda hoose bal halka waxa weeyaan ay wax ku tarto anu maan arag anu waan maqlay dhowr meelood oo la sheegay in masaajidda ay ka dhiseen ma garatay masaajidka qof baa uga fulo baxdee marka waxa weeyaan nimankaasi xeerkaas haddii xataa lacagta ay qaataan ama akooni lacagtaasi ku jirtaa ama si kale haddii loogu muraadsaday ma garatay reer sheekh iyo reer berberaba intooda badan 95%
ayaga kow ka ah wax weeyaan wuxuudi halka ay mareen inay arkaan way 20 sanadood iyo dheeraad xeerkaas wax weeyaan meel alla meel wax weeyaan uu marayo iyo meel wax weeyaan deegaankaasi uu ka dambeeyay wax weeyaan dhulka kale reer Soomaaliland ya aynaba naga wax barasho fiican markaan nahay reer Berbere wax weeyaan aanu nahay wax weeyaan aynaba naga wax barasho wanaagsan magrat oo dugtahay de xeerkaas intii u jirtay iyo halkii wax weeye ku taalo rag badan oo nisaar aragnay ba waxa weeyeen xeerkaas ayaga laftoodu wax alla wuxuu ku fadhiyo xeerkaas wuxuu keenay waxa weeyaan inay dad gaar ah ayagu waxa weeyaan ay awood yeeshaan dadka waxa weeyaan gobolka ku tacadiyaan waxa weeyaan dhulkii iyo hantigii gobolku waxa weeyaan dad gaar ah oo gacantooda ku ururo laakiin bulshadii caadiga ahayd ee balaadhnayd waxa weeye waxba kama soo gaaraan sidaa darteed waxaan filayaa xildhibaanadaydii gobolka saaxil ka soo baxay intooda badanay inay xeerkaas wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa maalinta waxa weeye baarlamaanka hor yimaado inay wax weeyaan ay u codayn doonaan waa Khadir Qowdhame iyo Cabdisaaq Cismaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA TV magaalada Hargeysa soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom